رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي قيري وفدي بلاران وقامين ايوه ايا سوى قاري مقالة الدوحة اي ودن كقدر رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي قيري ايا انتو كسو بان ياهل كان وحاو كلمة ووين لقادن دونا مسؤولين تكر الدولي حكومة الدوحة وحينا كوكلا سيحان دونان هشيسيو لقو دردر قلين ايوه اسكاشيقي يحرير كلمة الدولدود اسلام مركان لقو موجين ايوه تاقير دا اي دولد قدر سيني سو رئيس الوزراء حسن علي قيري ayaa sidoo kale magaalada Dooxa uga qayb gali doona madasha Dooxa Forum ka oo looga hadli doono arrimaha amaanka iyo sidoo kale maalgashiga kaasoo Soomaaliya muhiim u ah rais wasaaraha Xasan Cali Qeyrena waxa uu ka jeedin doonaa shirka khudbadu kaga hadlayo xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya oo hadda cagta saaray wadada horumarka rais wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu sidoo kale halkan kula kulmi doonaa jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dooxa si uu warbixiyo xaaladda uu ku sugan yahay wadankooda isla markaana uu la socodsiiyo halka uu marayo wadanka ama meesha loo jeheysanayo sida warbaahinta qaranka u sheegay safiirka dawladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre wuxuu ka helay martiqaad rasmi ah dawladda Qatar مرتقات خاص وقادن دونا مدة سدح بريئة وكل كل مدونا مدح هذا قرن كدولة قطر كده من وحوك غيب دولي قدونا شركة اللي يراد الدوحة فورم وأسقونا سدح مال لا مال مدس عن دونا هدي إلى هاي دمو أسيد أنا وكل كل مدونا مدح هذا قرن كدلال في كل الدوان يكس وقيب قلي دونا تشركة بقشنا رجل وزراء حكومة الفدرال قصوا مع ليكوي مد مقالة الدوحة يا مد موجنا يسحر الكيسكاشي ولا الكلمة كده حياة Soomaaliya qadar qadarna waxa ay ka mid tahay dawladaha sida weyn u taageera Soomaaliya iyadoo ka qayb qaadata dhinacyada gargaarka iyo sidoo kale ismaha qayb ka mid ah wadanka iyadoo ay xusid mudan tahay intuu halkan ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in madaxda wadankan qadar uu kala hadli doono in la dardar geliyo heshiisyadii hore ay wada galeen labada dawladood Nasr Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Dooxa